يا نسوقل. Thank you.
عليكم السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا رايي هيا رايي هيا رايي هيا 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 رايي هيا رايي هيا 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 رايي هيا رايي هيا بابا لا أردي شو بيل بيل الله كلام حياة كيرك كلام بوباي إبروغ لو عرق عن لهي بير لو توراي إبروغ لو إبروغ لو عرق عن لهي بير لو توراي بيل ديسمبر نرد كده غا باقي سو يراي أسا بار لبانة ديسن برسن تو يا راي اسيغينا مركز بوغي قران بوركي كافوف يا بيرتي مركا بيرتو مركز بيا جلشنا بورك سو هذاي بالغراغيو ريبايو وابيل دباديد بعيد كيا حدا لغا ايرين بايرا دايا توكتا وابد بادا لغا قوستايو براسيب كده انتا نبد بور غافايو بول كل الله تن جنرال كبرت كو تلشا جنرال كبرت كو تلشا وروح وبارو بركة علي سليد حق بركة علي سليد كاحق أنا بايرا نقم ميسو بنقاتا كو تلشا وروح وحو باريو بركة علي سليد كاحقنا بايرا نقام ايسو برقاتا روزا رفتبا الينا بوبتا بدا حمر برا ويا مركيا بعد دوامو بوانا يلا جيت كيدا يو بريق الله شود لي بدانا يا حدود دا يا إلا قدا يا باش شود لي عنقل يلا بينا دادلو باكسن الله دا يا يسي لك لغا يا رو لحظن كي عريا دان هلا إلا قلو مايا دادلو باكسن الله دا يا يسي لك لغا يا رو لحظن كي عريا دان هلا إلا قلو مايا لحد درجي وقال لي بنت سوه يا الهوية حنوكي هلا يولي لليتا الالوش بتكي دولي وبتك الله يهايا أسقال لدينو حنول لي بهايني أسقال لدينو حنول لي بهايني يا ليلة في الأوفود وحنا صولا Let's go.
كل إحسان النهى سالا وحنا لابا ولابا وحنا لنا هاي غوبرناتورها قبل كبراندير أنا سيديكا سيديكا مقالدة مقدشة سور دواو أمباليو أيام كل لنا هاي dadka kaaraan gubernatore dadka kaaraan adiga ayay diyaar ku yihiin ku soo dhawaaw wax yar kaftana aan ku daro Hitler wuxuu miri dabagaalo taagan oo aragii markaas uu wiri dabagaalahan waa reer Jarmal oo saas ku taagan dadkan saas u taagan iska dhaaf ma taqaana dadka oo heer kaaraan dabagaalaha kaaraan ku nool adiga u taagan yahay ma taqaana dadaa waxay yiraahdeen jilan ayaa loo dhiibay gobolka ayay yiraahdeen marka waxaan leenahay kuwa saas dhahayana berigii soo dafta 80-maadkii kacdoonkii lama kacleyntii kacaanka ayaa waxaa jiray soo daf niman la yiraahdo oo jabhad ahaa jabhad aasaasay marka calcel maafyare ayaa gabay tiriyey oo leeyahay wuxuu leeyahay hahaayaynu leenahay siyaad waa horyaal culuse warka hebala qaarkood wadaan waa halkumataal u leh marka waxaan leenahay kuwa saas dhahayana warkoodu waa halkumataal gubernatore soo dhawaaw hambalyo dadkuna adiga ayay diyaar u yihiin siday kuula shaqaynahayeen waxaana ku leenahay degmada kaaraan salka soo xaji u jeeso degmooyinka kale maalin dhexdaasa ayuu wuxuu u yeeray wasiirka abnigu wuxuu u yeeray wasiirka abnigu culimaauddiinka ayuu u yeeray markaasuu culimaauddiinka wuxuu yidhi saan isula shaqaynaynaa saanse u sugaynaa abniga marka wadaad ayaa istaagay markaasuu wuxuu yidhi wuxuu halku ka dhigtay degmada madiina wuxuu yidhi dadka ha loo dhiibo dadka u dhashay ha loo dhiibo degmooyinka si loogu daysado degmada madiino dad nimanka ku nool waa niman deegaana marka si loogu daysado nabadgelyada siday u sugeen ha loo dhiibo degmooyinka dad u dhashay marka waa ku faraxsannahay inaad timaado adiga unbaa dhinnay ilaahay idankiisu waxay noqonaysaa soomaaliya waxaa u dhashay iftiin cusub ayaa u soo baxay waxaan ku leenahay iftiin cusub allah kaa dhigo waxaan leenahay marka waa makhrib waa gebagabaynaa hadalkayga hal kelmad oo shirib ahaan ku waa jabbaysanahay raalli iga ahaada hadduu shiribku iga qaldamo waxaan leeyahay mas-uul gobol nin ku mudnaay muungaabow magacaagu rag salaam calaykum waraxmatullah kaaliyaha abniga afhayeenka gobolka xildhibaanada gudoomiyaha degmada kaaraan gudoomiyaha degmada warta nabadda xamar jajab gudoomiye kuxigeenka ururka haweenka bahda saxaafadda xildhibaanada aawe axmed daaci gudoomiye dhibaaxa banaadiraa la yidhahdaa maasha allah bahda saxaafadda fanaaniinta onkod agaasimaha xiriirka degmooyinka shacabka quruxda badan ee degmada kaaraan warbaarka kaashaaman aad ay u badan yihiin haddii waxa la soco waana waxaada qurux badan waxaan rabaa anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka banaadir waxaa sharaf noo ah mudane gudoomiye munaasabadan lagugu hambalyaynaayo lagugu soo dhoweynaayo ee kalgacalka iyo sharafta ee cizaga xambaarsan inaan kaala qayb qaadanno annaga waxay noo tahay taariikh ayay noo tahay munaasabadaha noocaana waxay taariikh ka u tahay qof walba oo muwaadin oo soomaaliyeed waxay naxdin iyo cabsi gelinaysaa cadowga ummadda soomaaliyeed waxay gelinaysaa argagax iyo sas waxaa soo dhoweynaya qofka damiir leh oo soomaali ah annaga waa soo dhoweynaynaa maayarka waxaanan ballan qaadaynaa haweenkaad u jeedid iyo dhallinyaradii baada isboortiga gudoomiye ummaddan waa ummad diyaarsan una baahan hoga tusaaleyn iyo in maaragtay waddada toosan aad ku hogaamiso diyaar yihiin
magaalada waxay soo martay qof ka maqnaa ma tihid waxaad ka tahay marqaati waxaadna tahay nabadaha aan ku naaloonayna dadka wax ka dhaliya ayaad qayb ka tahay sidaan aaminsanaa waxaan rabaa inaan la hadlo aniga shacabka reer muqdisho inaan fariin u diro waxaan nasiib darro ah mar kale dad aan macno badan ku fadhinin ee meel walbaba markii laga soo galay inay dib ugu soo noqdaan caasimadda ayagoo dhuumaalaysanaya inaan guryaha ku qarsanno haddana intay basaska raacaan inayna dilaan waa nasiib darro macquul noqon mayso waxaan rabaa in laga dhabeeyo shiribka iyo taariikhda iyo hadalka iyo marqaatiga iyo wanaagga iyo hawsha lala qabanayo maamulka gobolka banaadir oo tabeellaha ka bilaabanayo waxaan rabaa inaan ku soo saarno cid walba oo ku dhuumaalaysanayso waad aragteen cali dheere beel iyo cabaad uu galay marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhaano cali dheere shaydaanta iyo afduubta iyo qolada aad wadatay goormaad xasuusata beesha markii dharbaaxada ciidamada qalabka siday kugu dhaceena goormuu tabay goormaan beel aan isla noqonay waxaan u sheegayaa marka inaan baaq u diro in allaale iyo inta hadda ku haray goobaha ay maaragta ku harsan yihiin soo gala isu soo dhiiba waxaan la yeeshay adiinta waa laga raayay ciidamada way guulaysteen caasimadda waad u jeeddaan araadiga alla bixiyaan leeyahay maxaana looga baahan yahay marka haweenkow annaga maxaana looga baahan yahay weynaan waxaana looga baahan yahay gabar ka mida gabdhaha warta nabadda xala waxay nagu soo wargelisay waxay tiri albaabkayga anoo xiranaya waxaan arkay tiri wiil qori wato oo derbiga gidaar a meel ku dhuumay oo saas u taagan waxaan is ihi intuu guriga kuu soo galo uu ku dili lahaa aad oo weydii wuxuu meesha qori uula taagay gabadhii waxay tiri ninkii aan u tega waxaan ilay tiri meeshaan maaha meesha lagugula talagalay ka bax iga gudub anigii shantayd cunuga taan dhimala waxaan goosinaan laadla wuxuu igu yidhi gal gurigaaga ku laabo gabadhii number walbaan garaacay meel walbaan sameeyey xala maana seexanay tiri ilaa aan ka soo dabagalay cid walba markaa waxay waa ognahay waa la soconaa iska seexaalay dhay tiri nasiib darro waxaan codsanaynaa maayarka ka codsanaynaa maamulka gobolka banaadir ka codsanaynaa haweenku waa diyaar cid walbana waa u diyaarsan yihiin in la sameeyo baro iyo taleefanno ay gabdhuhu markay wax arkaan ay usoo gudbiyaan waa codsi ku jira annaga waxaan u diyaarsannahay inaan ka qayb qaadanno haraadiga inaan sifayno waxaa la rabaa wada shaqayntu waxay ku imaanaysaa kalsooni waxaan ku kalsoonnaa allaha subxaana wa tacaalaa waa dhimanaynaa war diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celinno diyaar ma u nahay inaan maayarka gudoomiyaha iyo dadka aan la shaqayno aan iska bixinno run haddaad sheegaysaanna gabar walbooy maanta wixii ka dambeeya waxaad tahay mas-uul qaran waxaadna tahay boolis nabad sugid iyo milatari cadowga haraadigana waa haraatinaynaa annagaanu ku filan waxaanu rabaa markaa inaan ku soo dhaweeyo miyaha degmada kaaraan balanteenna waa inaan maaragta u sheegno inay dhammaatay godanoo waa laydinla socdaa isu soo dhiiba degdeg waaynu sugaynaa furanka shareerkaaysanta waa cood ay ka kooban tahay degmada kaaraan shacabka ka soo baxay isboortiga iyo dhallinyarada aadka u sharafta badan ee ixtiraamka badan muujiyey barbaarta gaashaaman oo wacdareheeda soo bandhigay luguso kala gooyo uga raalli gelinayo fanaaniinta kooxda onkod raalli ayga ahaadaan intaasi ma ahayn bahda saxaafadda iyo wax qof kasta ee ku joogta marti sharafta dhammaanteed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu salaan kadib hadal badani kama furna wixii la dhihi lahay bulshada ayaa soo gudbisay ha ku soo gudbiyaana suugaan iyo afkaarteeda kala duwanba waxaan rabaa runtii inaan guddoomiyahayna soo dhaweyno sharafta leh dardaarankaynana aan inti dhimneed anigu aana yido mudana guddoomiye soo dhawow marka hore marka labaad mudana guddoomiye waxaynu leenahay degmada kaaraan haddaynu nahay waxaan ku faani karnaa amni lagu naaloodo ood adigu marqaati ka tahan cid kale marqaati looga dalbanay waxaan intaas u leeyahay mar haddii amni la waayo noloshi ayaa la waayay amniga la waayay marka waxaan leenahay annagu waxa aan ku kalsoonnahay bulshada degmada kaaraan degan gaar ahaan dhallinyaro odayaal culumaarudiin iyo haweenba
waxyaabaha naga dhaxay oo dhinacyadeena ah oo xiriirka naga dhaxay wuxuu yahay in wax la soo sheego inaguna ka hawlgalno inaan gudbino hay'adaha ku shaqadale intaas markay dib u soo laabtaan hay'adaha ku shaqale waxay day waxaan xirnay dib u soo laabtaan oo u gudbino ummadda mas'uuliyaddeedi waxa waa shakiya gelaya cabsiya gelaysa shacabka waxaan mudane gudoomiye tusaale yar kaa siinaynaa degmadan inta aan mas-uuliyaddeeda hayay oon joogay saddex jeer ayaa waxaa dhacday in kooxda nabadiidka ahee sharwadayaasha ahi ay isku dayaan in ay qalqalaasa ka abuuraan meeshan markii koowaad waxay isku dayeen inay saldhiga bamba inta ku tuuraan ay cararaane baxsadaane madaxdoodii u sheegaan inay ku soo guulaysteen kuma aysan suuro gelin waana laga hortegay waana laga daba tegay iyagoo maydaana saldhiga la soo dhigay waa qodobka koowaad waxaa xigay ciidamada amniga ee roondaynaya ayay bamba hadda inay ku tuuraan haddana isku dayeen waa lagu soo qabtay waxna waa laga dilay midkii kaleo bambadii haayana waa lagu soo qabtay waan gudbina ayadana taariikh iyo waxay leedahay wakhti maayanoo la raadi karo meesheeda waxaa intaas ka gooni yahay ugu dambaysay habeenkii jimcada ee noogu ugu sokayday saldhigga ayaa bamba lagu soo tuuray waa la soo qabtay labadoodii wayna xiran yihiin intaas waxa yeelay waa bulshada degmada kaaraan iyo dhallinyaradeeda hooyooyinka mudana gudoomiye magaalada wax ma qari karnaa inaan wax isu qarin lahay meesha kuma jirto shaqadu hadday qarsoodi haddii siyaasaddu qaaris noqotay amnigu qaaris noqdaan shaqadu qarsoodi noqotay wax walba sir noqdaan shaqaduna siray naqee amniguna sirow noqonaya magaalada meelna hoobiyaa laga tuura asaan la arkay afkaartaynaan gudubsanaynaa annaguna wixii bamba ilaahay kuma daraade meel lagu tuuraa mugdiga inta lagu cararaan soo qabanaynaa waxaan rabnaa haddii laysku mid nigo isku xuquuq iyo isku sharax noqdaan shaqaduna waa sa shaqada lahaayana waa sinme mar hadday sinmaan kii wax iska nadiifiyey kaa wax iska nadiifin hadday sinmaan shaqooyinkana in lagu kala saaro ninkii shaqadiisa ku adag ninkan ka adkeen ninkii ka adagna shaqadaada wada waxaan ujeednaa intaas shaqadu ayadaa isu wada waxaan leenahay marka bulshada degmada kaaraan meeshay hadda joogaan ilaahay weyna iyagaa isa soo gaarsiiyey ilaahayaa isoo gaarsiiyey laakiin gacmahooda iyo sharafkooda ayay ku soo gaareen mudana gudoomiye garkeena qabo waxaan leenahay waxaan rabnaa oon ballan qaadaynaa qof ummaddan ilaahay dhibtay caqabadna ku ahe inay dhibto diyaar u ah inayan degmada kaaraan ku noolaan ma isla wada ballan qaadnay inaan qof ummadda dhibaysa ahi aysan ugu dhex noolaan ma isla ballan qaadnay mudana gudoomiye waxaad maqlaysa ahi intaan inta joogta ahi inta kasii daranaa kasii haaweyn oo aaminsan intaan waa guddi la soo diray sidaan aaminsannaha bulshadii gadaalay haddaan dhallinyaradu aysan helin kalsooni ku filan oy ninkay sheegaan aan laga midig marin aniguna ma shaqayn karayo haddaan haweenku guryahay joogaan oy maamulaan iyo wixii shaqada wada ayuku ay arkaan ee anagu aanan ka qabaan ma kalsooni lama heli karo waxaan ku soo koobaa wakhtiga oo nahay aawgiis waa mahadsan tihiin mudana gudoomiye soo dhawaaw mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kuna soo dhawaaw degmadii kaaraan oo deegaankaagii ah gudoomiye heeri aad tahay aad degan tahay amnigeedana adugu maartahay waxka ogtahay waxaa ka jira aan sigaaga turjumayn soo dhawaaw waana mahadsan tihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir heer gobol iyo heer degmo siyaasiyiinta xafladda fadhida odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada qalabka sida ururada haweenka qaranka iyo kuwa gobolka banaadir barbaarta gaashaaman iyo fanaaniinta ubaxa iyo dhallinyarada degmada kaaraan
كوبا اسبارتن بربارتك عشان مرمضة نيالية مروين وعن ذكو سلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب آدي هذا يوم فرح سنة هاي إنها كسوة قيب قلو حفلة قيمة هاي غاية بضان يا تكسو نبي إسان ما مرق بصبع قبل كبنادر وأد ما سنتين أيا عند الله يا هاي آدي هذا يا ما سنتين سودوين تين قيمة بدن هي تاجر هذا أنو موجسين تاجر دينا كنت واحد نقو بحين إيساء أي نقو دي رجيل إيساء إن سيد أنا نقو صبح لين واجبات كذا إن سوقي magaalada muqdisho caasimada dalka hooyo maraxil fara badan oo kala duwan ayay soo martay laakiin maanta meel macquul ayay maraysaa xadii al shabaab mar hore ayaa lagu xoreeyay horumar iyo dib u dhis ayaa ka socdo degmooyinka ayaa dhismayo waxaan ku faraxsanahay inaan eber wax ka bilaabayno ee aan ka anbaqaadayno shaqo wanaagsan oo aan soo qabsano annagana hadii ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan inta dhiman annagana meel wanaagsan aan sii gaarsiino oo wixii naga dambeeya ayagana ay sii dhammaystiraan degmada kaaraan iyo bulshada ku dhaqan bulsha weynta soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo guddoomiyahooda cali aniga waxa waaye saaxiibkay oo ahay waana dadkan iska soo hormarshay barkee inaan soo socdo waan ogaa marka taariikhdaasi la socotaan waa inuu cali yahay hortan inuu muuqaal iska soo hormarshay markaan galabta markaan inuu xafladaha soo dhoweynta oo aydiisa ka qaato waa wax lagu leeyahay waa waajib saarnaay anuu laftarkeeya ciyaalka xaafadan ka mid ah yiraahdo maqribtiya la aadaamaya kulamo kalaan isku imaan doonaa waxa ugu muhiimsan oo la doonayo inaan wax laga qabto shabaab dalka oo idin ayaa laga xoreeyey waayaa caasimadana waa laga xoreeyey laakiin kooxa yaryar oo haraadi ah oo bulshada isku dhex qarinaya jiraan kooxahaas ayaa la rabaa in farta loogu fiiqo ciidamada nabadgelyada booliiska gobolka iyo nabadsugidda gobolka farta loogu fiiqo si gacanta loogu dhigo cadaaladda loo mariyo nabadgelyada iyo amnigana waad ogtihiin waa awlowiyaadkii lixda ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ku baaqay qodobkii ugu horreeyay waaye annagana isagaa qodobka koobaad noo ah waxaan doonaynaa amniga caasimada shaqo wanaagsan inaan ka qabanno haddii aan taageeradiina iyo hiladiina garab istaagiina aad garab istaagaysaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ilaa tabeello iyo ciidamada nabadgelyada gobolka booliiska iyo nabadsugidda haddii aadan garab istaagin wax laqaba kara ma jiraan waxaan idinka xusaynaa taageeradiina annagana waxaan idin ballan qaadaynaa adeeg bulsho adeegyada aasaasigu ah bulshada inaan yacni kaalinta mugle ka soo gaarta degmada kaaraan degmada kaaraan qanaxyo badan kama dhacaan shabaabku gabaad kama helo bulshada kaaraan degan waxaa lagu yaqaanaa waa argagixisadiid sidaasay taariikhu leedahay laakiin waa idinka cabsahayaan xataa waxaan idinka rabaa inay inta kudhex dhuumaalaysaanma degmooyin kale xataa ay u duulaan kanaga duulaan halkaan aad ka diidaan oo ciddi la gara waaye aad gacanta usoo gelisaan maamul guddoomiyaha degmada asagaa ah guddoomiyaha amniga degmada taliyaha saldhiga ilaa yacni sabistashanada hoose ka nabadsugidda intaba waa inay si toos ula shaqeeyaan tallaab kastoo amni la qaada waa inuu guddoomiyaha horkaxaa amniga gobolka banaadir iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa laga rabaa bulshadiisa iyo booliiska gobolka nabadsugidda gobolka ayuuna dhaqaajinayaa waxaan rabnaa bulshada caasimada inay gacmaha isqabsadaan amnigooda yacni heer gobol ilaa heer degman ay gacanta ku dhigaan insha allahu tacaala
Soomaali weyn aad caasimada ku soo dhaweysaan iyadoo nabad ah ay soo soo noqoto hadii ilaahay yiraahdo degmada kaalan iskuullo lacag la'aana waxba ka bilaaban waan ogahay iskuulka sare ee maxamed waxa macalinna insha allahu tacaala intaan xilka hayo inuu furmaan rajeynaya iyo isbitaalo lacag la'aan ilaahay hadii ilaahay yiraahdo bacdamaa nabad ah degmada kaalan degmooyinka nabadda ay ka mid tahay meeshii nabad ka jirtaa horumar ka bilaabmi karaa ka socon karaa horumar weliba cadaalad ku dhisan oo aan hubahayno inuu idin soo gaaray aan isbaara dhex loo dhigan adigu aad aan ishaara dika mana qaadan waan mahadsantihiin waa isku soo noqon doonaa waa wada tasho doonaa odayaasha deegaanka siyaasiyiinta deegaanka iyo maamulka degmada waan tasho doonaa sidaan wax u qabalayna meeshaan ka bilaabi lahayne taladaas ayaana shaqada ay ku socon doontaa insha allahu tacaala marka waa inoo mar kale kulamo kalaa isku imaan doonaa intaas aan ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu